madaxweynaha jamhuuriyadda federaalk ee soomaaliya xasan sheekh maxamuud ayaa gaaray magaalada dhuusamareeb ee xarunta galmudug waxaana halkaasi ku soo dhaweeyey madaxweynaha dowlad goboleedka galmudug axmed cabdikaari qorqoor mas-uuliyiin heer federaal iyo heer dowlad goboleed shacab fara badan iyo qeybaha bulshada dhuusamareeb safarka madaxweynaha ayaa madaxtooyada qaranka waxa ay ku sheegtay dardargelinta howlgalada ka dhankaha al-shabaab ee ka socda deegaanada galmudug ma jirto xog intaasi ka baxsan oo warbaahinta lala wadaagay haddii madaxweyne xasan shiiqo uu mar kale saldhigan doono dhuusamareeb iyo inkale madaxweyne xasan sheekh maxamuud ayaa lagu xasuustaa in muddo fara badan uu ku sugnaa dhuusamareeb halkaasi oo uu ka hoggaaminayay howlgal balaaran oo, oo dowladu xilligaasi ay ka waday galmudug howlgalkaasi oo ugu dambeyn ka hoos maray heerkii uu ku bilowday kadib markii al-shabaab dhowr weerar oo rugaal celis ah ay ku qaadeen fariisimooyin ciidamada dowladda ay sal dhigteen markii ay la wareegeen deegaano badan iyo rababkii elnino oo ka bilowday soomaaliya ciidamada dowladda iyo dadka deegaanka ayaa dib uga soo baxay deegaano ay kala wareegeen al-shabaab oo haddana ay dib ugu laabteen qaarkood sida degmada ceeldheer ee gobolka galgaduud inkastoo howlgaladii socday dhowaanahan aysan gaarsneen heerkii bilowgii howlgalka haddana waxaa jiray in, da wa wa in meelaha qaar sida gobolka mudug ciidamada dowladda iyo dadka deegaanka ay ka wadeen howlgallo al-shabaab looga qabsaday deegaano dhowr ah oo ay ka mid yihiin shabeellow iyo caad tan iyo bilowgii howlgalka waxaa dagaaladii iyo duqeymihii da ai dhacay ay galaafteen nolosha dad badan oo isugu jira labada dhinac waxaa la kala qabsaday hub fara badan dowladda federaalka ee soomaaliya oo uu madaxweynaha ya ka yahay xasan sheekh maxamuud ayaa waxaa ka go-an kaadkaanshyaha al-shabaab iyo in ay kala wareegto deegaanada ay gacanta ku hayaan halka al-shabaabna ay iyana doonayaan inay xijistaan meelaha ay ku xoogan yihiin waxaase laga wardhoorayaa sida xaalka uu noqdo iyo sida dowladda ay uga guul keento hadafkeeda ku aadan dagaalka al-shabaab zakario axmed muuse t v-ga shabeelleh muqdisho